tal iyo ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliya ee zakiye xuseen axmed oo maanta warbaahinta shir jiraayad ugu qabatay xarunta kumaanda buluusiya ee magaalada muqdisho ayaa waxay ka hadashay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada muqdisho iyo gobolka shabeellada hoose inay ku soo qabteen miinooyin iyo sidoo kale shaqsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsayna xarakada al-shabaab kuwaasoo ay sheegtay in dilaal iyo qaraxyo ay ka geysteen caasimada soomaaliya ee muqdisho tal iyo ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliya zakiye xuseen axmed waxay ugu baaqday shacabka soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee dowladda soomaaliya. bismillaahi raxmaani raxiim. sida caadada ahayd waxaan rabaa inaan ila wadaago howlgallada hay-adaha amniga iyo toddobaadkii cisho lasoo dhaafiyey wixii noo hirgelay. ciidamada amniga soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga caasimada iyo guud ahaan dalka. waxaan usoo hooyatay horumar la taaban karo. ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay taariikhda 5-da bisha 5-aad 2019 howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argagixisada leedahay. halkaas ay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa markino sunta qaraxyada laga sameeyo. noocyada miinooyinka ayaa ka kooban 2 nooc oo kala ah, nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. argagixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysana Ramadaan ay bilaabato inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. waxaan idin wadaagi doonaa masuuliyadda agabka la soo qabto dhammaan. sidoo kale hay'adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. waxay gacanta ku soo dhigeen 2 dhagar qabo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda 1-da bisha 5-aad 2019 degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishibiyo. sidoo kale hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwa waxay ku soo qabteen 2 ruux kale oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab maalinta haweenkii 4 ee taariikhda 1-da bisha 5-aad 2019 waxay degmada Kaaraan ku soo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haystay inuu dilay marxuum lagu magacaabay Cabdiraxmaan Jilcow oo 38 jir ah oo degana Kaaraan oo asigana isla maalintaasi la dilay oo asina shacab ahaa. waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadka guryahooda ka kireynaya. hadda ka bacdi guryihii laga helo ama lagu soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya milkiilaha guriga iyo dulaarka dadka soo dejiya. fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inigu dhow ee aad ka tirsan tihiin. ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed sidii ula shaqeynayeen hay-adaha amniga. fariimaha ay noo soo direen oo 700 la xiriirtay gawaarida looga shakisan yahay in lagu soo xiro waxyaalaha qarxa ayay noo soo wada sheegeen, taasoo fududeysay in ciidamada ka hortagaan qaraxyo badan oo ka dhici lahaa oo loo adeegsado baabuurta oo ka dhici lahaa magaalada. mar labaad waxaan soo xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in mar walba nagala soo xiriiri karaan nambarka sida gaarka u diyaarinay shacabka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ka agdhowba oo ah nambarkii 991 ama 991 loo yaqaanay inay naga soo xiriiri karaan. halkaas bay ku eegtaa warbixintan la wadaagi lahaa. aadan u mahadsantahay. hadalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeed u muuqday mid soo hagaagaya. Cabdiraxmaan Waaberi, Sumnews Muqdisho.